السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديا شقي محبضاً سود هذا ميل والبودرين الدافع كجوكتان برقونا السنة يا إذن الله هاي وحكور جينا هنا عاف ما تام قد تقصد عن بعاف ما تابع وقب وبري أسحابتي إذا سود هذا فيديو لايك سارسي شير قرية قنبلال كان فرط سؤون وقد نسحب وغوري إين داودا حالي وحي هيد هبينك وغير كبضاً هبين ندا ما دام سقال الله عطاكي بش رمضان إيه هيد وحكور جينا هنا عبادي ستي saxabtay soo dhawaada aniga guuray ayaa igala shalay xaafada degnaa waa kasoo guuray maadaama xamxamar guri aanu ku lahayn waa iska guuraya maadeen marka xalay hal saac inta la gaarinaa saaxda aniga maadaama oo guuray igala shalay alaab aan kala raay soo dhawaada idin leeyahay ilaa ishalay ilaa xalay wax umaan soo dhigin saaxib markuu waagu ii bari waxa is dhaabal jaf dhay asxaabtaad u tag asxaabay soo dhawaada een xalay waxa idin dhirigelinay xaqiina waaye guriga haduu hool hool yahay lagu qaatayaa daahidiisii wixii xitaa looma dhameystirin waa askari dhigna uun soo dhawaada ayaa idin leeyahay caawa waxaa leeyahay horyaalka premier league kulmadii 35aad ayaa la dheeli doonaa haduu ilaahay idmo manchester city iyo waxaa dheelaya leeds united kulanka dhici doona etihad stadium beb guardiola oo amaanay wiilkiisa jaagar leesh maadaama la ninkan 100 milyan ay ka soo baxsatay maxaa ku qabsataa maadaama hadda kor uu ninkii mindhigahay oo jeelka ku jira uu Riyad Mahrez hadda kor wax ka sheegay wuxuu yiri kan xidig ma madaxiisa uu ku mashquulsan yahay waxaa leeyahay Mahrez aba fiican buu marka beeb wuxuu yiri wiilkeygu muxuu ilaa hadda beeb wiilku difaacay wuxuu taagan yahay taati kale waa ma ahanay waxa keedka uu waayo wiilkeygu wuu soo fiicnaan doonaa aniga ahaana waa qabaa maadaama Jagerlesh uusan ka dheerin booskiisa saxda oo Aston Villa markuu joog jiray uu ka dheeri jiray maadaama Diush uu ka dheeri jiray oo marna garab weer la dheelsiin jiray marka maadaama booskiisa saxda Manchester City De Bruyne uu ka dheelo waxa rajaynaa Grealish inuu soo fiicnaado beeb waa la qabaa aan ra'yigaag noo soo sheeg caawa Leeds United iyo waxa isla leelayaa Liverpool kulankaas fiirso fadlan ma ka cabsana fiirso kulankaas uu ku dhaafay Leeds United karkareen noqotay caawa xitaa waa la gali karaa baateen wakaasa waa idin eri asxaabteyda caawa majlis 60 saac baray noo soo galay daawasho wacara idin leeyahay Real Madridna caawa hadii barbar ay gashay xitay ayadoo lagu gurguurna koobka loo geeyna league koobka 35aad ee guriyal laa hawla walaa quwwat ar Real Madrid intee laga gala arbacada dambar majlis 60 ee Real Madrid iyo UEFA Champions League lugta labaad ee semi-finalka kooxdi la reebo Allahumma haristo Manchester City ayadoo waxa soo fursada isku soo qasaarisay haddii Bernabeu ay ku soo hartaa wax kala waay markaas Real wax kala waay markaas wax Real maxaa laga qaban karaa marka ayadoo Manchester City inta soo fursadaad gurigeedu ku qasaarna haddii Bernabeu markaa tagna isbuucaan arbacada soo socoto haddii xitaa ayma noqonaysa ma fahmtay Real Madrid goolasha ay ku dhaleysay deemaba ahaan ba aniga ilaa hadda walaal ina bay idin sheegeen saddexdaas gool ee Etihad Stadium ay ku dhalisay mujaahada ay ku dhalisay ma aqaan marka Real Madridna caawa hadii xitaa ay barbar gasho waxa leeyahay Champions League waa Real Madrid ayaa leeyahay in caawa kulan badan ayaa jiri doona Arsenal iyo West Ham waa dheelayaan waxa ku yiri koox xasuus ku dhow taagan yihiin macalinkii ahaa in tababaraha Tottenham Antonio Conte waxa la xiriirnaa waa ogtiin Paris kooxda Paris maadaama macalinka dhaleelinaya inuu ka tago laga yaabo marka uu Antonio Conte wuxuu yiri waxa waa been waxaan joogaa kooxda Tottenham London ka dhisan waan ku qaraxsanahay warkaas saxaafadda ayaa iga qortay ayuu leeyahay halka la leeyahay macalinka Manchester xilli ciyaareedka dambe Erik ten Hag taleefanay nafta kaga qaadeen qarraf ayay qarraf wuxuu yiri islaam ma tihiin miya adinka أعوذ بالله آية كسا جوغا وكو قنع سنهاي إن هاد ارتان ما إذن سو سعودة أدك حل عيارات كدام أفر كلنا إيدي من أفر تيدو كلنا أنا بس تولا يالو يا كيني شو مدري كابتن مقوام مديلا أب نفط إيقا قادين هلا قارو تاني وحو يد تاني وح أهلا قارو نها يبرتو مننها فراح إيقا قادو الله يالو دا إسلام تين أيو تاني هلا كامريدوين كأسوق بتينا لليا نيك ريمز ريز ديمز هاي ciyaart Arsenal iyo Manchester United habeen hore shaarkii uu ka toogaayay Allah Cristiano Ronaldo walaalo Ronaldo ciyaartu markay dhamaato abuu fanaanada isino walaashay u geeyna Manchester United laga soo buriyay please waa ku baraya Arsenal Ingiriiska saxaafadiisa wasaaqin waa ay kana waxa waxba ayaan waxbeen kaag dhigaayaan
ولقد حدك فنان لقبري جري محاول شرفت الله قادة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي مارك شيكوين قصص كود وتحني أنا سحبت إذا إن صونا صادالي عاو ماجستير سيتي يليدي سمعت كلن كاس ما يقول كنا ما كنا كومن دي ونوصل شيك ليفربول أيضنا سو شيك مبادني مسبر بري جلي أرسنال ملقراعة توب فور كي جلايو بيب غوارديولا أو كسو جوابي جود كل ما دام القندراس أصحيح تاريا ويا سيتي أنا سيتي جوج دونا نيكو ريال كبري بلي وايو ويوردن كلب يوردن هذو بحنا ميلا أصعد ملا ميلا أصعد ملا لو يورك أصلا فرحان ويا ريال ماجستير ستي هدي أنا تاجر نمدي وعد سنة فلن فيديو بإيس شير جري أصحتي لايك سارة جنبلا لك فرطة سبسكرايب نده ندير جريا جربه ما دام عتين أنا جانا دذالك وحاجة أديك ندير جريت وحاجة قيرة ندير جينا وإنه يمركله با.